xuutiyiinta waddanka yemen ayaa weerar ay ku qaadeen xero ciidan oo ku taalla galbeedka dalka yemen waxa ay ku dileen sagaal askari oo u dhashay dalka soodaan kuwaas oo ka tirsan isbahaysiga dowladda taageera ee ay hoggaaminayso boqortooyada sacuudi carabiya sida ay sheegeen ilawareedyo ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga yemen sagaal ka tirsan ciidamada soodaan ayaa la dilay halka soddon kalena lagu dhaawacay gantaal ay xuutiyiintu soo rideen ayay wakaaladda wararkae e f b u sheegeen saraakiil ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga yemen wararka ayaa intaasii ku daraya in weerarka lala bartilmaameedsaday xeradan ciidan oo ku taalla midi oo ka tirsan gobolka xajah oo u dhow soohdinta sacuudi carabiya isbahaysiga meleterea uu sacuudigu hogaaminayo ayaa tan iyo sannadkii labadii kun iyo shan iyo tobankii waxa ay taageerayeen dowladda yemen ee uu caalamku aqoonsan yahay iyagoo dagaal ba'anna kula jira kooxda xuutiyiinta ee ay iiraan taageerto xuutiyiinta ayaa maamulay inta badan waqooyiga dalku ay ku jirto caasimadda sancaa waxaana sodaan ay ka mid tahay dalalka caalamka ee ciidamada u diray dalka yemen islamarkaana waddankani ayaa dhaca dhanka kale ee badcaas dabayaaqadii sannadkii labadii kun iyo sagaal iyo tobankii dowladda kumeelgaadhka ah ee sodan ayaa sheegtay in dalkaasi uu hoos u dhigay tirada ciidammada ka jooga yemen oo markii hore ahaa shan iyo toban kun islamarkaana laga dhigay shan kun horraantii labadii kun iyo labaatankii kadib markii dalkaasi ay mudaharaadyo ka dhaceen gaar ahaan caasimadda kharduun inkasta oo colaadda yaman ay bilaabantay sannadkii labadii kun iyo afar iyo tobankii axmed maxamuud yusuf telefishn ka b qoonmaal ilam io fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah ma doonaysa moblaga inaad ka barato casharo diini ah oo af soomaaliya islaam e fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah tafsiir xadiis fiqi siro dhaqanka suuban ducooyin sooqor fatwa ama islaam una dir hal shan eber